سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنا ونكسن دا وضيال كسو دوا دا برامج كالصومالية اي سياسة دا او هبين والباح ليا دا نوكالي انا دين سو قد بنو آلا وحينكو قادا ديقنا برامج كينا حالا دا حساسي قاه دالك كجيرا انقا او سيق قارهانيت ايش اوغو ايقنا حالا دا اللي حريرتا دوراشا دا اي مقالة دا مقدشا كتاقن ادي اينو ايقنا قدبا دا عاوة برامج كينو كلا فقوري دونو ايا وحا كمي دا dowladda Soomaaliya oo warqad xasaasi ah u dirtay midowga Afrika kana dalbatay in la beddelo ergayga ay u soo magacaaween dhexdhexaadinta xaaladda doorasho ee Soomaaliya hadaba talaabadan maxay ku imaaday waan eegi doonaa ciidanka xoogga dalka laba ayay u kala jabeen kadib ka bixitaankii ciidankii badbaado qaran ay Muqdisho isaga baxeen saraakiishii xalay qaraxa lagu laayay ee dowladda muhiimka u ahaa oo magaalada Muqdisho lagu aasay iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso waa habeenimo ay sii baxayso isniin talaadana soo galayso taariikhdu waxay ku beegan tahay 10ka bisha May sanadka 2022 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasada aynu ku horeynay dawladda Soomaaliya ayaa xog soo bixisay waxay muujinaysaa in ay warqad culus u qortay golaha midowga Afrika isla markaana ay weydiisatay in gabi ahaanba laga taqaluso oo la bedelo wakiilka ay u soo magacaabeen dhexdhexaadinta xaaladda Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad culus waxa ay u dirtay midowga Afrika waxayna ku dalbanayaan in gabi ahaanba meesha laga saaro wakiilka dhexdhexaadinta hoggaanka Soomaalida ay u soo magacaabeen dhawaan ila wareeyte diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dowladda ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama oo dhawaan u soo magacaawday midowga Afrika iyada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya xilligan arinta ugu weyn ee dowladda waqtigeedu dhamaaday ay u bedelayso ergeygan cusub ayaa ah in uu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhaxayso dowladda federaalka Soomaaliya dowladda ayaa ka cabsi qabta in danahaas ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhaxayso madaxweyne Farmaajo inkastoo dhawaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal la soo celiyay midowga Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu dhawaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay adag tahay xiisadda ka dhalatay guud ahaanba ee arrimaha doorashada in ay sii socoto oo la soo afjarana midowga Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday talaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sareysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya ugu saarayaan xubnaha ay magacaabeen kadib markii ay sidaas codsadeen midowga musharaxiinta warbaahinta ayaa ogaatay in midowga Afrika uu talaabadaas qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta oo si toosa u soo dhaweeyay ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ka muujiyey in Babatunde Taiwo uu ka mid noqdo dadka la taliyaasha u noqda ergeyga dhexdhexaadinta wada ee ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana. Babatunde Taiwo ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee howlgalka midowga Afrika ee AMISOM waxayna midowga musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaa daraaddeedna xaaladda uusan dhexdhexaad ka noqon karin. Midowga Afrika ayaa mar kale wajahaya cadaadis uga imaanaya dowladda waqtigeedu dhamaaday loona baahan yahay in ay si dhaqso leh xaaladdan u gudagalaan dhinaca kale xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ay laba garab u kala jabeen ciidanka xoogga dalka kadib markii magaalada Muqdisho ay isaga baxeen ciidankii diidanaa muddo kordhinta ee badbaado qaran la magacbaxay qayb waxaa hogaamiya jeneraal Gacmo Dulle halka qaybta kalena uu taliye u yahay jeneraal Odawa Yuusuf Raage oo ku magacaaban taliska ciidanka xoogga dalka ciidanka Farmaajo damciiso diidanaa ayaa iska diiday in ay ka amar qaataan Odawa Yuusuf Raage waxay ku eedeeyeen inuu yahay nin amarrada iyo rabitaanka Farmaajo fulinaya oo weli meel marinaya maadaama heshiis horudhaca laga gaaray ciidanka in magaalada laga bixiyo waxay diideen in shalay ninkii Farmaajo la safnaa ay ka amar qaataan waxayna hoos tagaan jeneraal Gacmo Dulle
oo hoggaan u ah ciidanka muddo kordhinta fashiliyay ee magaalada Muqdisho dhufeysyada ka sameystay. Haddaba Ra'iisul Wasaaraha ma qaadan doonaa go'aan ah in ciidamada dib u mideeyo oo hoggaanka xoogga dalka ma laga bedeli doonaa taliska haatan gacanta ku haya, iyadoo sidoo kale su'aalaha kale la isweydiinayo ay qayb ka yihiin ma suuragal baa xilligan in laga takhalluso Xijaar, Odawa iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah dadka kaliya ee daacadda ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xaalkeeda ayaan ku guda jirnaaye maanta waxaa aas qaran loogu sameeyay saraakiil muhiim u ahayd dowladda oo xalay lagu laayay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allaahu naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdullaahi Baashan iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde Gaashaan la dhexe Cabdibaasid Maxamed Agey oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay saldhigga Waaberi. Taliyaasha ayaa waxaa saakay aas qaran loogu sameeyay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay aaskooda mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya saraakiil ciidan iyo ehelada iyo asxaabta marxuumiinta. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb gashay aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay siday uga naxeen dilka labada sarkaal oo ahaa shaqsiyaad sumcad iyo shaqo wanaag ku suntanaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay ay uga baryeen in janadiisa fardoosa uu ka waraabiyo saraakiisha iyo dadkii kale ee ku dhintay qarxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala meel aan ka fogeyn isgoyska dabka. Dadka ku geeriyooday qarxaas ee la xaqiijiyay tiradooda waxaa lagu sheegay dad aad u tiro badan oo shacab ahaa. Waxaa ka mid ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdullaahi Baashane oo ku magac dheera taliye Caloole iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la dhexe Cabdibaasid Maxamed Agey. Sidoo kale waxaa qarxaas ku dhaawacmay lix ruux oo kale sida laamaha ammaanka ay xaqiijiyeen. Saldhigga ayaa aad ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee dabka wuxuuna saaran yahay waddada iyadoo mar walba Al-Shabaab ay beegsan kareen saldhiggaas laakiin mar walba dowladda khatarta soo wajahaysa dadkeeda aysan ka fikirin. Waxaana lagu eedeeyay dowladda inay ku mashquushay waxyaabo aan munaasab ahayn islamarkaana ay u muuqato in ammaankii faraha uu ka sii baxayo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina xaaladda magaalada Muqdisho haddii aynu sii eegno dhinaca siyaasadda waxaa wadahadal culus yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah laba hogaamiye oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta saameyn siyaasadeedna leh. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa xubnaha midooda musharaxiinta ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ka oo faahfaahina laga helayo waxyaabaha ay uga wadahadleen. Labada dhinac oo kulankooda qaatay saacado badan ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka weli ka taagan doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhameystiri lahaa heshiiska ay dhowaan gaareen mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay u diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishan May kaas oo looga arinsanayo doorashooyinka dalka ee 2022-ka. Labada musharax ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socon doonaan kuwaas oo looga hadlayo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Kulanka madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka yimid xisbiyada dalka haba uga horeeyaan xisbiga Sheekh Shariif uu hoggaamiyo iyo weliba xisbiga kale ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankan sidoo kale loo fasiray in uu gogol dhac u ahaa xaalka gaarista dagaalka qarxay baraha bulshada oo u dhexeeya mas-uuliyiin kala taageersan xisbiyada labada mas-uul. Marka la eego xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD oo ay kala hoggaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka mid yihiin xisbiyada ugu adag ee loolanka siyaasadeed ee dalka gali kara. Laakiin dagaalka ka dhex qarxay labada dhinac ee dhinaca bulshada ayaa loo maleynayaa in lagu xalinayay iyadoona arrintan dadka qaar ay siyaabo qabiilaysan uga hadleen halka kuwa kale ay sheegeen in dadka taageersan dowladda ay buunbuuninayaan laakiin waxba ka mid jiraan ay tahay dhammaan sheegashada la xiriirta in dagaal siyaasadeed xilligan uu ka dhexeeyo. Golaha midooda musharaxiinta dhowr jeer oo hore waxaa la wariyay in khilaaf uu soo kala dhex galay waa ay beeniyeen laakiin khilaafka ugu cuslaa ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay xubno kala matala labada xisbi ee Himilo Qaran iyo UPD taas oo keentay in hoggaankan ay wada hadlaan. Laakiin marka la eego xaaladda wadahadalladan ayaa loo arkaa in wax walba lagu soo gabagabeeyay isla markaana heyb ahaan labadan mas-uul maadaama ay isku dhow yihiin ay xaaladdu noqotay gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa oo si hoose loo joojinayo.
gudaan wanaaga inta barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idin soo gudbino hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay muqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale waad ku mahadsantahay daawashadaada